السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو ونكسن داوديات كل سودة وادا برتين نجاركا بنتلان تايمز يعني يوتيوب ككلان هاي ما قاعد وفارح عبد القادر محمد وحن ايجنا مربع مرحلة ده كلا دوان السياسة ده جدها دلك الصومالية اي عالم كبوان كل سما انه فلان قينا كلا دوان داوديات وحن ما انت ايجدونا موضوع حساسي واه دولة الفدرال كاي الصومالية جارهن كوح ده نبضي النلال وحي علاد حقل كقادين قال مدوك أو أحمد دعالة قال لحافة يقدم بنتي رافيا. بنتلان أي سدى سكالة ضباط كلا صور رافي ويرك قادين إن كستو أو وصل لم دهين كي أي كجستين دولة قبل ذي كلا دون. وير هذا سياسة كلا قادين وحكم دهين كون فرق البيت أو قدم بنتي شريف حسن أي درين نوفمبر لبكون يسديري طبعا. جبلان حد عيو رورسان عيان وأي دون عيان ما أنت وحكدم بيلا بريتو إن كقادان دولان كل يقدم بيو ده ماستر. sidaas oo kale galmudug xaaladu hadda meel halis ay ka taagantay arintaas ayaan doonaynaa inaan falanqeyn ku sameyno oo aanu ka jawaabno su'aasha ah weerarada nabad iyo nolol ee dowlad goboleedyadu maxay 2020 keenin doonaan maxay satay hadafkii uu jeedada laga leh arintaas ayaan falanqeyn doonaa waxaanu si xushmad iyo qadarin la kaaga codsanaynaa muqaalkan inaad la sii wadaagtid asxaabtaada waa si share gareysid subscribe ka nagu caawisid like iyo comment kana aad hoos noogu reebtid soo dhawaada daawadayaa wixii ka dambeeyay 8 February markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa socday duulaan adag oo ay qaadayeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo muuqday mid ku diidaya nidaamka federaalka ee Soomaaliya 23kii bishii February markii la magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii ba waxa la dheehday in arinta ugu weyn ee madaxweynuhu uu doonayo inuu ka takhalusay tahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya hoggaamiyashii kala duwanaa ee Soomaalidu waxay muujiyeen xilligaas dagaal adag oo arintii ugu horeysay ee lumacyada isku qabteen ay ka mid ahayd qaybsiga khayraadka, xaaladda amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda sida loo maareynayo. Shakiga weyn ee la qabay doorashada markii la galay waxa ay ahayd in qadar ay taageerayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadii uu guuleystanayo siyaasadda dalka ay saameyn ku yeelanayso. Taasi way dhacday waxana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu codad aqlabiyad kaga guuleystay madaxweynihii kaga horeeyay xukunka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kala wareegay. Xilligaas wixii ka dambeeyay waxa soo taagnaa faragelinta dawladda goboleedyadu ay ku eedeenayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya. golihii iskaashiga dawlad goboleedyada ayaa asaasmay ujeedada ugu weyn ee Ismaayil loogu asaasayna waxay ahayd in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u noqdaan xuduud xoog badan oo ay uga hortagaan ficiladeedii kala duwanaa laakiin golihii iskaashiga dawlad goboleedyada sida muuqata sidii midba mar u baxayay ugu dambeyntii hadda waxaa soo haray Axmed Maxamed Islaam oo isagana uu ku wajahan yahay duulaanka ugu cuslaa labada maalmood ee aynu ugu soo aadan oo aan warbixin gaara ka samayn doono waxa ay ka dheefi karto nabad iyo nolol Axmed Madobe qofkii ugu horeeyay duulaanka lagu wajahay wuxuu ahaa Cali Cabdullaahi Cusablo Hirshabeelle oo 90 km u jirta Muqdisho ugu dambeyntii motion ayaa laga keenay xilkana waa laga qaaday xilligaas waxa taagnayd xiisadii ama crisis-kii gacanka khaliijka oo saameyn culus ku yeeshay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dhexdhexaad qaadatay inkastoo dadka siyaasadda tahliiliya ay ku eedeenayaan dawladdu inaysan qaadan siyaasad dhexdhexaad ah ay qaadatay siyaasad qadar u jeesan sidaas oo kale duulaankaas waxa ku xigay koonfur galbeed oo weerar lagu qaaday Sharif Xasan Sheekh Aadan laakiin Shariifku waa nin ciyaariyahan si fudud u garan karay lacubada ciyaareed ama siyaasadeed hadba jihada ay socoto ugu dambeynna wuxuu ka doorbiday inuu iscasiro November 2018 taas oo kaliftay in beelaha waaweyn ee koonfur galbeed ay ku dagaalamaan xilka madaxtinimada dawladda Soomaaliya waxa ay baritaartay oo xoog badan iyo waqti ay gelisay wasiirka ka tirsan golaha xukuumadda ah Maxamed Cabdiraxiis Lafta Garan lafta garan wuxuu noqday siyaasigii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee 123 xil dhibaan ka gudbay wareegga koowaad oo aan wareeg labaad la aadin taas oo la rumaysan yahay inay ahayd arin ahayd record aan weli la jabinin lafta garan waxa la tartamay lahaa oo Britaniya ugu dhex maray shakina uusan saarnayn in meel adag ay isla gaari lahaayeen Muqtar Roob oo Cali Abu Mansuur afayeenkii hore ee Al-Shabaab oo dawladda federaalku markii hore ay iyadu ahayd maskaxdii ka dambeysay in la baritaaro oo u sharaxo oo telefishinka dawladda laga sii daayay nabad sugidda Soomaaliya ay sagootisay oo gaadi dagaal oo aan ku waxba dukarin la siiyay laakiin goor dambe laga dhexarki waayay danaha kooxda nabad iyo nolol loo arkay inuu roob uu yahay nin mowqif ahaan aad uga fog arrimahaas oo aan waxba lagu kacsan karin taana ay kaliftay in saaxiibkiisii hore ee Fahad Yaas Xaaji Daahir iyo talayaasha kale ee dawladdu ay dib uga fakaraan talaabada ah in qof kale lag inkastoo Fahad uu baarlamaanka horti ka beeniyay inuu wax la waa arinta kula roobow ugu dambeyn waa la soo xiray arintan wax ka dhashay rabshado dad badan ay ku dhinteen lafta gareenna waa la doortay waare
oo isna Cali Cabdulla Cusubla lagu bedelay oo isku dayay inuu ka gacan baxsado dawladda federaalka isna ugu dambeyntii luqunta ayaa la soo qabtay waxaana loo ogolaysiiyay inuu dhamo caanaha nabad iyo nolol sidaas iyadoo xaaladu taagan tahay oo halka kale taagan yahay golaha iskaashiga dawlad goboleedyaduna uu qaybsamay oo laba qof already laba hoggaamiye oo kala ah maxamed cabdi waare oo gudoomiye kuxigeen golaha ahaa iyo lafta garan labaduba ay noqdeen koox talada iyo go-aankooda ay leedahay dowladda federaalka ee soomaaliya waxaa soo haray cabdulla maxamed cali gaas puntland inta badan siyaasadeeda faragelin dowladda federaalka ee soomaaliya way ku samaysay oo duulaan bay ku qaadeen laakiin musharrix ay wateen ugu dambeyntii uu soo dhaafwaayay wareegga koowaad iyadoo lagu eedeynayo in arrintaasna ay sabab u ahayd puntland oo ah maamulka amray oo aan si fudud faragelin loogu samayn karin si kastoo loogu sameeyana arrinta timaada ay tahay mid baarlamaanka iyo dadku isku duubni ay uga jawaabayaan halkaa markay soo gudubtay waxaa haray xaaf xaf waxaa lagu qaaday duulaan adag muddo 2 sano ah ayaa dhaqaalaha curyaamin cunqabateen dhaqaalaha lagu soo rogay cunqabateenta dhaqaalaha lagu soo rogay waxa ay halakeysay hanaankii maamul waxa la isku diray gudaha systemka oo madaxweyne ku xigeenka oo kasoo jeeday dhanka madaxweyne farmaajo ee beel ay wadaagaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo beel ra'iisul wasaaraha khayr ay wadaagaan waxa laga dhaxabuuray conflict ah inuusan marna xal ka imaan ahlus sunna oo ahayd kooxdii uu aaminay axmed cali geel xaafna ugu dambeyntii dhabar wareen ama docwareen ayay ku dhufteen bil iyo bad ka hor oo ula jeedada ugu weynaa ay ahayd si ay insurance-kooda ama dantooda uga dhaxarkaan kooxda nabad iyo nolol markaas ra'iisul wasaaraha khayr oo socdaal ku yimid magaalada dhuusamareeb waxa uu hindiseen inay gacantana ku dhigaan galmudug inkasta oo mucaarad adag oo ka mid ah kooxda qabyo oo dagaal cad kala dhaxeeyo oo saameynta ugu badan ku leh gobolkaas oo kasoo jeedaan xubnaha ugu badanna waxay ku ahayd kooxda nabad iyo nolol arrin kale oo culayskeeda leh ugu dambeyntii xaaf waxa uu dhigay ciyaar aan innaba suuragal ahayn waxaana uu go'aansaday inuu iska casilo xilkii oo uu ku wareejiyo awoodihiisa dastuuriga ahaa oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya dadka siyaasadda aad u falanqeeya waxay sheegayaan in xaaf uu malaayiin doolar qaatay laakiin annagu ma xaqiijin karno laakiin tanaasul siyaasadeed inuu sameeyey oo aan la filaynin ayaa soo baxday laakiin dadka siyaasadda falanqeeya way ku eedeynayaan waxyaabo kala duwan baa la sheegaya xambadan baa jirta laakiin annagu arrintaas ma xaqiijin karno mana hayno macluumaadka gudaha ah ee wax la kala qaatay laakiin shaki ma leh in tanaasul siyaasadeedu iyo xaafna waxa uu ku tanaasulay ay tahay arrin safgarad oo dhinacyadu ay gaareen kadib ra'iisul wasaaruhu waxa uu dusha u ritay dhammaan wax kasta oo ay isku hayeen beelaha gobollada dhexe ee soomaaliya gaar ahaana galguduud oo ah beelo kala duwan oo ay ugu qoroweyntahay beesha habargidir oo xoog badan ee siyaasadeedna isticmaalaysay sidaas oo ay tahay arrimaha ra'iisul wasaaruhu dusha u ritay waxaa ka mid ah inuu isagu yidhaahdo aniga ayaa xalinaya khilaafaad kasta iyo arrin kasta oo galmudug ka dhex taagan laakiin muddo bil ah kadib shalay waxaa soo baxday wax af kala qaad soomaali waa tiraahdo aan marnaba la filaynin laakiin dadka siyaasadda falanqeeya aad isha ugu hayeen inay soo bixdoon macalin maxamuud oo hogaamiyaha ruuxiga ah ee ahlu sunna waljamaaca wuxuuna shalay la soo baxay amar kale oo ah in aan hal askari oo ka socda dowladda federaalka soomaaliya uusan sugi karin ammaanka doorashada galmudug sidaasoo kalena ammaanka gurceel iyo dhuusamareeb ay ciidamada ahlu sunna gacanta ku qabanayaan ma ahayn arrin la filayay oo ay filayso kooxda nabad iyo nolol uma ahayn gudaheeda laakiin shaki ma lahayn arrintan inay ahayd mid soo socotay oo soo dhuukubaysay oo ugu dambeyntay maan sababtoo ah kooxda suufiyada waxaa dadka eedeeya ay ku eedeeyaan ama ahlu sunna waljamaaca hadba sidaa u taqaanid waxay ku eedeeyaan inay tahay koox iyadu marnaba aan ogolayn inay aqbasho fikir ka duwan fikirkeeda gaar ahaana marka ay joogto xagga caqiidaadka inaysan marnaba ogolaanaynin waxa aan ahayn madhabkooda shacariyada oo ay u arkaan qof kasta oo arrintaas kusoo xadgudbana dhinacaas si fudud looga tusi karo halkaas ayaa u muuqata in laska arkay sidaas ka ahlu sunna waxay garowsatay in ciidamada lagala wareegayo la samayn karo wixii baydhaba ka dhacay oo ah in lasoo xiro musharaxooda la samayn karo in ammaankooda lala wareego hubkooda lala wareego taladuna marka ugu dambeysa gacantooda ay kusoo baxdo halkaa markay marayso ninka lagu magacaabo cabdirasaaq ashcari iyo maxamed shaakir oo madax xukuumadda galmudug ahaa labadu wax yeesheen kulan gaara macalin maxamuud ayaa la sheegay inuu weheliyey iyo sargaal kale oo magaciisa cabdiraxmaan yuusul ay kusoo koobay afartuba waxay go-aansadeen ugu dambeyn in ciidamada ahlu sunna dib gacanta loogu socdiyo kow ammaanka labada magaalo ee garoomada diyaaradaha ee gurceel iyo dhuusamareebna ay la wareegaan saddex in gorgortan siyaasadeed oo dhaba ay galaan haddii kale oo aan la fulin siyaasadoodana aysan dowladda federaalka waxba ka dhaxayn
halka markay marayso rasuul khayr ayaa arinta loo sheegay oo u tagay waa khabarkina waa gaaray wuxuu dalbaday ciidamo laakiin 200 askari waan ka xunahay baa lagu yiri meel aad ka soo dejisid ra'iisul wasaare ma hayno ciidankan shalay duulimaad baa la isku dayay dhuusam rabno ka dego shalay gurceel baa la isku dayay laakiin labada fashil baa ka soo raacay saaka sheekh maxamed shaakir ayaa la tagay tignika xoog badan oo qoriga suugu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee dhuusam rabno gurceel labada waxa uu sheegay in hadii la isku dayo diyaaraddu inay soo degto ahwal lagu gubi doono taasi diyaaradii shagadi lahaydna walwal ayay ka muujisay sidaas oo kalena arrinta kale ee walwalka ayayna sii abuurtay waxay ahayd markii si cad u sheegay inay halsano jamaaca inaysan aqbali doono wax ciida waxaa la isku dayay cadaadada inay ka degto laakiin nasiib darro ayayna suuragal ma noqon kulamadii iscudeed dhinacyada ee siyaasadda looga hadlayna waxay ku soo dhamaadeen fashil sida aan hayo xogaha ay soo gaarayaan ay sheegayaan halka markay taagan tahay waxaa muuqata galmudug oo lagu qasaaray nabad iyo nolol si dhameystiran ayay galmudu ugu soo khasaartay waxaa haray kaliya laba arrimood oo ah arrinta ku saabsan in ra'iisul wasaaruhu uu hadda ciyaaro door kale oo ah in uu raadiyo dhinacyo kale oo ahlu sunna wal jamaaca ay ka mid tahay oo dadaal xoog badan loo geliyo sidii ahlu sunna dalabkeeda oo dhan loo aqbalaa laakiin taana marna suuragal uma aha danaha dowladda federaalka gaar ahaan naba kooxda nabad iyo nolol ay ka leedahay arrimaha galmudug sababtoo ah waxay doonaysaa musharax ee wato inuu soo baxo ahlu sunnana arrintan ma ogolaanayso taasi waa caqabadaha waaweyn ee la iyo hadda hortaagan duulaankii puntland ee toddobaadka lasoo dhaafay jab ayaa kasoo gaaray nabad iyo nolol galmudug meesha la arkaya maraysaa waaray laftigiisa waxa la leeyahay gacan laguma hayo koonfur galbeed lafta garan ninkaas waa la hayaa sida dad badan ay sheegayaana waxay u badan tahay inuusan beeldaraynin abaalka siyaasadeeda loo galay halka markii taagantahay shaki ma leh in dowladda federaalka soomaaliya uu jabli xalli ka soo gaaray arrimaha faragelintii dowlad goboleedyada oo miisaaniyad iyo waqti labadaba uu kaga lumay fashilka kale ee xagga ammaanka ee dowladda haystaana waa mid halistiisa leh oo isna saameyn aan yarayn yeelan doona oo ugu dambeyntiina la filayo in international community-gu ay cadaadis xoog badan dowladda hadda saari doonaan oo ku wajahan sida arrimaha ay wajahayaan waxaasoo dhan marka la qiimeeyo iyo xaaladu sida uu ka socotaba iyo jubbaland oo maanta iyo berri ilaa saa dambe loo midiba tumanayo iyadoon galmudug waxba laga keenin waxay muujinaysaa in dowladdii federaalka ahayd ee soomaaliya xagga siyaasadda dowlad goboleedyada saameyn culus ay kasoo gaartay dhaawacna hadda ay tahay dhaawacaasina halistiisu ay tahay in ugu dambeyn laisugu tago magaalada muqdisho haddii uu soo baxo musharaxaysan galmudug wadan waxay keeni doontaa halis weyn sidaasoo kale jubbaland oo xubnadooda uu kasoo baxana waxay samayn doontaa arrin kale oo culus iskaashiga dani madoobe iyo musharax galmudug kasoo baxo aan dowladda federaalka taageersanayn iyo waare oo isna aan laftigiisa gacan fudud lagu qaban dooninba waxay ka dhigan tahay in xaalad culus la wajahayo oo dowladda federaalka ee soomaaliya markaa ay madaxdeedu xaaladda ku adag tahay halkaa markay maraysana shaki ma leh in madaxweyne farmaajo uu aada maanta u kahanayo talooyinkii kala duwanaa ee la taliyaashiisu ay ka siiyaan duulaamadii lagu qaaday dowlad goboleedyada dalka waad ku mahadsantahay daawade muuqaalkan daawashadiisa waxuu kaga imaanayay barta aanu youtube-ka ku leenahay ee puntland times waad sii sheer garanaysaa daawada muuqaalkan oo aanu kaa codsanayno sidaasoo kale nagu soo bir oo rukumo barteenna gambaleelkana furo asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawale si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo iskaskaraaba tiraadi sidaasoo kale waad sii sheergarayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanada la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.